munaasabada tan waa mid lagu taageerayo shirkii dhawaan lagu soo gabagabeeyay dalka Djibouti una dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa sidii heshiis dhaba loo dhaxdhigi lahaa. Waxaa soo qaban qaabiyay munaasabadan mas-uuliyiinta ugu sarreysa taliska ciidanka suluubta Soomaaliyeed ugu horeeyay taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed sareeya Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliya ku-xigeenka ciidanka suluubta. Xarunta taliska ku-meelgaarka ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabada lagu qabtay. sareeya Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyay shirkii Djibouti lagu soo gabagabeeyay maamulka Soomaaliland sidoo kale wuxuu kaga mahadceliyay qaabka shirka ay ugu qayb galeen taageerada marka aan taageerayno Djibouti shirkii ka dhacay oo Soomaaliyeed oo na farxad geliyay bilowday 14kii bishaan aan ku jirnoon halkaan hadda aan taagannahay aan uga ducaynay mar labaadna waa u ducaynaynaa wixii ay soo qabteen kuwa ka soo shaqeeyay qeyr Allah siiyay meesha aan joogno Soomaalidii koonfurta ayaanahay annaga waxaa naga maqan oo laysu raadinayana waa Soomaalidii waqooyi kuwii hore waa diidi jireen in la wada hadlo intooda badan taagtaag baa lagu kala tegi jiray kuwaan si dhaba in loo kala oo loo wada hadlo ogolaaday oo uu hoggaaminayo maamulkaas Muuse Biixin si gaar ah lagu mahadnaqayna dhinaca kale isagoo sii hadlaya taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed ayaa xusay inay u diyaar garoobeen qaabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen toddobaadka xurriyadda oo maalmo qura ka harsan maxaa nooga aadan 22kii Juun oo hala weyneeyo uu qaranka ku dhawaaqay inaan weyneyno yaana hortaalla waa weynaynayna waana qaadanay waa annagaa derbi walba caddaynayn derbi walba waa caddaynayn quruxdii iyo bilicdii dalka ha la soo celiya difaasadan ha la weynayn meeqa noocaan kaga qayb qaadanayna heesahan kaga qayb qaadanayna gabayadan kaga qayb qaadanayna dhismahan kaga qayb qaadanayna istilsiyoonkan kaga qayb qaadanayna cabdikariin cali afrax taliye ku-xigeenka ciidanka suluubta soomaaliyeed ayaa dhankiisa tilmaamay in shirkan uu ka dubanaa shirarkii hore u dhexmaray soomaaliya iyo somaliland sababta aan u taageerayno haddaan ciidanka suluubtanana waxa weeye waxaan dareemaynay isu soo dhowaasho inuu jiro isu soo dhowaasho ka bedeleen sidii hore in ay jirto waxaan ku taageeraynaa oo halbowlaha iyo nuxurka oo ahaa fikirka shariifka ah ee madaxweyneheennu maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ka qaatay taliye ku-xigeenka waxa ugu baaqay maamulka gooni sutaag ee somaliland in midnimadu ay qaataan waana sababta aan u taagannahay saacaddan waxaan leenahay Soomaali ma habaarayno kuwa walaalaheena ee naga leexsan waxaan leenahay walaalow waxa dhimanaya waa wiilkaagii waa gabadhaadii waa xaaskaagii waa walaalkaa hadduu fine Ilaahay dartii dadkaaga u sii daa samaha inay ku raacaan qarankooda Faadumo Cabdiqaadir Shabelle TV Muqdisho